madaxweyne ku xigeenka bangiga adduunka xaafis qamiim oo maanta muqdisho safar ku yimid ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda soomaaliya isagoo dalka u yimid in dowladda soomaaliya ku bogaadiyo hanaanka maamul maaliyadeed iyo horumarka ay ka samaysay barnaamijka geedi socodka dayncafinta soomaaliya iyo xoojinta barnaamijyada bankiga adduunka uu ka fuliyo soomaaliya iyadoo isla maanta magaalada muqdisho ka furtay xafiis ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka bankiga adduunka waxayna ka wada hadleen dardargelinta qorshaha dayncafinta dalka barta go-aanka gaarida bisha februari sanadka 2020 iyo shaqo abuurka dhallinyarada soomaaliyeed xaafis khaniim ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in booqashadiisa ay ka turjumayso sida bankiga adduunka ay uga go-an tahay taageerada soomaaliya shaqada wanaagsan ee dowladda soomaaliya ka qabatay iyo hagaajinta lagu sameeyey dhaqaalaha dalka waxa uuna madaxda dowladda federaalka soomaaliya uga mahadceliyey hoggaankooda wanaagsan shir gaara oo yeesheen bankiga adduunka ee dowladda federaalka soomaaliya ayuu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare khayre kaa oo lagu falanqeeyey dardargelinta tallaabooyinka soomaaliya u rumay kara higsigeeda in daynta laga cafiyo iyo diyaargarowga waddooyinka soomaaliya u furayso marka daynta laga cafiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa bankiga adduunka uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda soomaaliyeed waxa uuna caddeeyey inay sii wadayaan dadaalada lagu gaarayo barta daynta looga cafinayo soomaaliya ee bisha februari ee sanadka 2020 wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa xusay in dowladda soomaaliya ku faraxsan tahay in madaxweyne ku-xigeenka bankiga adduunka uu yimaado magaalada muqdisho taasina ay caddaynayso shaqadii wanaagsaneed ee qabatay dowladda soomaaliya waxay tilmaamaysaa runtii in madaxweyne ku-xigeenka afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan soomaali nahay inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan boojinay bay tilmaamaysaa waxay tilmaamaysaa inuu laydhka muuqdo meeshaan ku socono ayay tilmaamaysaa wuxuu nooga waramay maanta shirkii prime ministerku jeergareynaya nooga waramay sidaa iyaga ula eg tahay world banka bisha aan sugayno ee bisha labaad sidaa ula eg tahay yuu nooga waramay in jidkaad soo marnay jid toosan ahaabuu nooga waramay marka la gaadhay bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga waramay wuxuu noo sheegay sidaan ku socono haddaan ku socono sanadka soo socda haddii ilaahay dhaahdo inaan ka heli doono lacag ka badan 700 million oo ah 3 sano oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda horn of africa aan la wadaagno geeska africa la wadaagno wadanada kale madaxweyne ku-xigeenka bankiga adduunka ayaa xusay in wada shaqaynta iyo taageerada kala duwan ee bankiga adduunka uu siiyo soomaaliya iyo in bankiga adduunku uu maalgelin ku sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda soomaaliya waa xusay inay garab taagan yihiin islamarkaana ay bogaadinayaan tallaabooyinka wanaagsan ay u qaadeen in daynta laga cafiyo waxaan dareensanahay in booqashadeeda iyo imaashaheena maanta ee caasimadda muqdisho ay ka turjumayso sida bankiga adduunka uga go-an tahay arrimaha soomaaliya waxay kaloo ka turjumaysaa shaqada heerka sare ah ee adiga iyo dowladdaada aad samaynaysaan horumarka weyn ee laga gaaray dhaqaalaha soomaaliya ee markhaatiga ka nahay waxaana horumaradan suurtageliyey hoggaankaaga hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha waxay sidoo kale hawshan noo saamaxday in bilihii iyo sannadihii tegay aanan ka taageerno dhowr waxyaabood oo kala gadisan sida tayeynta aadanaha isku dubridka iyo abaabulka dakhliga biyaha beeraha iyo xoolaha balse haddu aad ka hadlayso bisha februaayo go-aanka lagu cafinayo deynta waxaan hadda awood u yeelan doonaa inaan qabanno howlo intaasi ka baaxda weyn xaqiiqdii yoolkeenna waa inaan maalgashi kale oo badan ka sameyno soomaaliya inaan abuurno shaqooyin badan inaan fursado badan u abuurno daayarta soomaaliyeed sida miraha dadaaladiinna iyo miraha shaqadiinnii adkeed loo goosto loona dareemo
بحين تمارجين تبنك أدونك ما نقول دون تمتكم كون دولة وسيلة دونا سمين تارين تاسي وسيلة بتبار دونا مارجين تا أنسين الدولة لبعا ما صدح لا حسا هاتي وحقلو تاغير دونا مالكشي غكار كلو لي هاي نغو عمرينا هيدها شقو دافتن هاي قابل سنة وانت قناع سيغار كالو لي هاي AIFC الصومالية هي الصومالية وطن عام كو أهلابور كقناع سيكا وحين عام كو يهين إن يهين قناع ستوى وي سيداس قوغيد وحن أبا أن هاينا كفا يدي سنو تمرتان قناع يرد الصومالية هي سيد الصومالية وقرب جوكتا سي أن دب ودسنا الصومالية دا عصب وتاقر نكوبعا أنه أمال قلين هنا لقالها ديجيتال كا سيدا ICT تمرتا إيو حيالها كلا إيو كلا دوان سيدا درادة شرف إيه تهي أونا تهي صاحبة دا عن الشيخ وداك تنهي إنا ندلا شقينو إذن كي يدولة دي نبا وحان قودرين إنا إنا نسي ونو هوشان إيا إنا أنه أودا جرنا قارنو نتيجو وحقوالا مدحوين اكو حقين كبنك قادون كحافز غنيم ايا شرق ودجرا وحاول قاتي مدحوينها كمريدة فدرال كالصومالي مضانة محمد عبدالله فرماجو يرهز الوزارة وحكومة دا مضانة حسن على غيره شركو كقب صومي حفيز كمدحوينها ايا وحا قوب جوكا حبنا كترسن قلها وزيرة الصومالية يا مسؤولين كترسن بنك قادون ك مدحوينها كمريدة مضانة محمد عبدالله فرماجو oo bogaadiyada dalada xukuumadda ee ku aadan deyn caafinta iyo horumarka hanaanka maaliyadeed ayaa bogiga duunka uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee uu la garab taagan yahay shacabka iyo dawladda Soomaaliya Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho